dagaal xoogan ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ka aalusan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inkastoo aan lahayn xogta dhabta ee ku aadan xaaladda goobaha dagaalka haddana waxaa jira khasaare baaxad leh oo dhinacyo kala duwan anagoo ah shacabka magaalada Laascaanood oo maalintii saddexaad aan dagaal ku jirno inta aanu noolnahayna ka caajisnayno dagaalkan maalmaha socda ayaa marka laga tago dhaawaca iyo dhimashada uu geystay waxa uu sidoo kale sababay burbur xoog leh oo soo gaadhay magaalada gaar ahaan goobihii caafimaadka waxbarashada cibaadada shidaalka biyaha iyo badi kaabayaashii bulshada goobaha iyo gargaarada caafimaad ee magaalada ayaa si joogto ah u haya shaqo adag oo ku aadan sabata bixinta dhaawacyada ka dhashay dagaalka ee soo gaadhay agasimihii isbitaalka Laascaanood Dr. Axmed Maxamed Xasan runtii 40 saac ugu dambeeyay waxa ka dhacay magaalada dagaalkaas oo runtii isbitaalka soo booqdeen ama la keenay dhaawacyo iyo dhimasho badan oo runtii aanu adeegaynay ka isbitaalka wixii nagu darnaa wuxuu ahaa in labadii maalmood dagaal ku dhacay labadaba isbitaalka ay ku dhacayeen hubab waaweyn oo hubiyaal kuwaasoo saameeyey agabkii isbitaalka dhismayaashii qayb ka mid ah iyo ambalaasyadii saddexdaba runtii iyo shaqaalihii oo shaqadii ka kala cararay iyaday sabab u tahay isbitaalkii oo dee hub ku dhacayo hubkaasoo bukaanadii meesha jiifay iyo shaqaalihii qayb ka midaba ay u dhaawacmeen dagaalkan maanta oo inta badan ka baxsan magaalada gudaheeda ayaan laga hayn faahfaahin dheeraad oo ku salaysan heerka uu gaarsiisan yahay balse waxaa jira khasaare labada dhinacba laga soo sheegayo xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ka hadashay dagaalka maalintii saddexaad fooda la galay ee Laascaanood ayaa waxay sheegtay in ciidamada qaranku ay ku jiraan difaac isla markaasina ay weerar ku soo qaadeen kooxo ay ku tilmaameen argagixiso sida ay ku cadaysay war-saxaafadeed kooban oo ay baahisay geesta kale maayirka magaalada Laascaanood oo ka hadlay xaaladda magaalada ee maanta isagoo hogaaminaya aqlabiyadda golihiisa deegaanka ayaa si adag ula hadlay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaana uu ku goodiyay in hubka qaadan doonaan haddii aan ciidamada Somaliland magaalada laga bixin waxaanu Xuseen aan injineer argagixiso la dagaalamay ciidamada Somaliland balse ay yihiin dadkii magaalada u dhashay caalamka waxaan u cadeynayaa inuu arduqi degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixiso ka dagaalamay waxaan cod dheer ku sheegayaa Laascaanood argagixiso ka dagaalami mayso waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya xasuuq baa socda la bax ciidamadaada haddii kale inta qof reer Laascaanood ama deegaanada ka soo jeeda uu nool yahay dadkani way dagaalamayaan haddaadan ciidamadaada la bixinna bari ana dagaalka hogaamin doona geesta kale garaad jaamac garaad Ismaaciil oo kamid ah bahda dhaqanka ee gutunka weyn gobolka Sool oo isaguna ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ka deeriyay xaaladda ay ku sugan tahay iyo xaaladda ay waajeen reer Laascaanood inkastoo uu hoosta ka xariiqay in aan la joojin doonin dagaalka ilaa ay ciidamada Somaliland ka baxayaan Laascaanood maanta aan cadeynaya in Laascaanood waxa weeye saddexdii cishay ugu dambeeyay oo maanta dagaal ka soconayo dagaalkaas oo runtii dagaal aan wax allaaliyo wax shacabka reer Laascaanood loo reebtay aanay jirin madaafiic lagu garaacayo hubka noociisa kala duwan nooc kasta oo ay hata lagu garaacayo salaadiinta soo hadlay ee media ka hadlay ee nin aan u garanayo waa mahadsan yihiin haddaa doonaysaa in hadal ka dhaco waa in ciidamada Somaliland ay oo ku noqdaan haddii ayna oo ku noqon waxaad ogaataan dagaalka lagu soo qaaday ee dadka lagu xasuuqayo ee nooc walba hub kale ka dagaalamayaan waxa weeye ayna doonayaan in deegaankooda iyo dalkooda aan loogu talin waxaan leeyahay Muuse Biixi wuxuu yiri baaq nabadeed ninba hadda koor wuxuu yiri war Ilaahay ha laga boqo walaal wala taagtaagaya aan ku leeyahay maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya madaafiicna dadkii ula dhacay bal adigu labadaas waa fiji hay'adda xuquuqda aadamaha ee qaramada midoobay ayaa dalbatay in baaritaan lagu sameeyo dhacdooyinka laga soo tabinaya Laascaanood iyo dadka ku dhintay
ogaashaha xaaladda dhabta ee laascaanood ayaan fududayn maadaama oo dagaal xoogan uu ka socdo maalintii saddexaad kaas oo sababay in magaalada ay ka qaxaan boqolaal qoys oo ay saameyn ku yeelatay xaaladda cusub ee taagani waxaana la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay magaaladu waajahdo xaalad cakiran iyo go'doon waxaana xusid mudan inaan la qiyaasi karin aminta uu soo idlaan karo dagaalkaasi kadiska ku bilaabmay